السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضاود يا كسر الودا برنامج جار وأنا كرسو ديارني صعدان كي ودن كان كفر في كوكيم سفير كعسوب إذا وانت ندور دكم الجار كاي الصومالي وصوم العربي ودن كان صعد أفريقيا السيد حسن الشريف برنامج كانوا يني صعد ديارين بهذا استوديو تي في قرن الصومالي حمدي سمع قال الكابتن أي واحد أنت مين يعني هو عبد الله قرشة ضاو شو عن سفير كعصب إدوان دولة كوميلغار كالصومالي وصوم مقعودي ودن كان صد أفريكا إسلام مركان كودي بيشان سوغاري ودن كان يا وحا وكل مكال دوان لقاتي صومالي دا كنو لديقان دا كل دواني ودن كان صد أفريكا دنجيري سيد حسن شريف وكسو داقم مقالة جوهانس بيق ودن كان صد أفريكا يا وحا وكل مكال دوان كلقاتي مدحدة جالية دها كالسان مقالة دا قنع ساتو وحقرت لنيرو هاوين iyo guud ahaan bulshada Soomaalida ee ku nool halkaasii safiirka ayaa safar uu ku tagay caasimadda waddanka South Africa ee magaalada Pretoria gobolka Limpopo magaalada xeebta Durban iyo deegaanka kala duwan waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay Soomaalida ganacsiyada kala duwan kula halkaasii intii uu joogay magaalada Johannesburg waxa uu Soomaalida kala qayb qaatay munaasabadii 2 Luulyo ee lagu qabtay magaalada Johannesburg intaa kadib aya safir ko ay weheliyaan madaxda jaaliyada Somali Community Board iyo Sasa ayaa waxay soo gaareen magaalada Cape Town waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ku soo dhaweeyay dadweyne aad u fara badan oo herkacayaan madaxda jaaliyada ee gobolka Eastern Cape danjiraha ayaa isla habeenimadii wax uu Soomaalida kula hadlay madrasada Sunna ee xaafada Belleville waxaana safiirka khudbad dheer ka jeediyay kulanka waxuu kaga hadlay arrimo la xiriira safarkiisa iyo howlaha safaaradda uu dhawaan doonayo inuu xariga ka jaro adeega dawladeed iyo dhaqaalaha maalinba la leeyahay locationkaasi sidoo iyo lix dukaan baa ku taalay lix baa la gubay laba la dilayo lacagtiga laga boobay war lacagta lafteeda zaka ka bixiyo oo safaaradda zakada siiya waad salaamaya waadna mahadsan tihiin waana sheekaysanaynaa waxaad ogaanaysaan in wax la yidhaahdo 4.5 iyo wax noocaasi aan safaaradda ku shaqaynayno safaaradda dad midaysan oo diin midaysan leh oo hal meel ka soo jeeda oo aan farac lahayn oo aan kala duwanaan lahayn dhinaca diinta ah aan kala duwanaan lahayn dhinaca mataqaanaha ee qabiilka ah aan kala duwanaan lahayn dhinaca qofka meeshu ka soo jeedo safaaradda sinaantaad idinka ma maqli jirteen ayay ku shaqaynaysaa aad igula xisaabtamaysaane idinkana u kaca safaaraddiini oo gurigii ha loo gado ani beryaal iga bedelayaa aset soomaali ay leedahay buu noqonayaa gawaaridii ha loo gado falaadda isha ku taagan iyo midda salka ku taagan ninkii wuxuu yidhitee lagaa saaraya bal aan fadhiista middan barida ku taagan ha laga saarwaxaan ka xumahay safiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka loo geysto soomaalida ku nool dalkani wax uuna sheegay in uu wax ka qaban doono hal ma aha la rumbaaha waxaan ka xumahay dadkii shalay aan kaalmeynaynay in xuduudaha dowladaha naga xiga in ay dadkeenna oo ayagaba xaaladooda ilaahay og yahay inay ku xirxiraan xabsi geliyaan wa cizati raxmaan waxaan idin sheegayaa shayga lagu samaynaayo ninka maxabuuska ah waa la xiri karaa dembigiisana waa la baari karaa subaxiibaa kulligooda inta beer la geeyo lagu soo qoro sida cabiidda ayaa maqribkii la soo aruurinaya taas annaga ayayna hoos imaanaysaa safaaradda idinka aad samaynaysaan ayay hoos imaanaysaa angola mozambik botswana zimbabwe safaaraddan ayaa inay ka shaqaysaa loo baahan yahay waxaan loo baahan yahay waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimo la xiriira sharciyada ay soomaalida ku haystaan dalkan iyo waxa uu ka bedeli doono goornay safaaradda shaqo bilaabaysa su-aalihiin waxay noqonayaa ma run bay noqonaysaa intaan baxo oo aan tago maan soo noqonaa oo saas maagu suurtagal ah ayaad isleedihin su-aalihiina waxay noqonayaan
dhalinyaraana haya halkaanan joognaay gabdhihii containerada ku yimid $10,000 oo taqdiin bay rabaan leh intaan tagno soo guusan kara. Gabdhahayga su'aalahoodu waxay noqon karaan war aniga $5,000 baan 5 xuduud ku soo gudbaye adiga kuma diidaniye laakiin awalan 5tii isi gadku leeyihiin hortaaa uu leeyahay aniga waxaan oran lahaa guurkan hala yasiru walaa tucasiru hala fududeeyo kuwa kalena halkaas ayaan geynaynaa inshaa allah waxaan samaynaynaa barnaamijyadaas waxaan idin sheega suurtagal waay in aad baasaboor heshaan oo aad ku baxdaan sababta waxa weeye waxaa ka bixi kara un awood dowladeed annaga aan ahaano dowlad ma taqaan xaaladeedii kumeelgaar kumeelgaar ay tahay laakiinse saxiixa la saxiixday micnihiisa ma aha idinkana waa yartihiin annagana waa idinka xoog badan nahaye yacnii saasaan u kala dhaqmaynaa ma laba dowladood mutual interest. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town oo safiirka ku soo dhaweeyey waddankani South Africa, iyagoo u ballan qaaday in ay si buuxda ula shaqayn doonaan safiirka iyo safaaradiisa. Haddana aan lahayn macnaha ambareelo iyo mataqaanaa dallad isu keenta oo probleemeedkoodo dhan ay u dirsadaan, laakiin waxaa maanta sharaf noo ah annaga oo weliba maarata ka mahad celinayna in dowladda Soomaaliya ay noo soo xushay shaqsi insha allahu tacaala annaga oo dhan aan ku degi doono insha allahu tacaala. Waxaanu qotodoba bila xabsi ku jiraan oo lagana aqoonin waddankana ku cusbaan oo dhahay markaan codkaaga maqlay waxaan u maleeyay jannada lagu bashaaray saasoo kala taarifay ku farxay maanta waxaana dareemi karo qiimaha ay leedahay safiirnimada iyo waxaas qofkii masaajid joogo 3,200 mida loo keeno oo loo meydkaana soomaaliga gaalda dowlad dowla ha noqoto dhinac walbo waa diyaar inoo shaqeyno diyaar ayaa unahay wixii hala qabta la yidhahna oo qabanayna insha allah bilahi tawfiq insha allah dhammaan iyo arkaan safirkooda iyo arkaan sabax qaban looga helo ayagana saraantooda sala ku shukra saraan annagii oo safaaradda dhisitaankeedii iyo ku mashquulsan iyo safiirka howlihiisii arrinta iyada hadday soo degdegto lacagda inaan ka warhayno oo aanan dhihin safaaradda markaan samaysan wax qabsan doona waxyaalahan kalena hoostaanada ka dusaan dhinaca imaanina laba guddi oo ah regional oo Johannesburg ku eg iyo guddi South Africa oo dhan coordination usoo biyay oo ina soo la socda waxaan ka bilownay Rustenburg. Rustenburg intaanan tegin maalintii kowdii luliyay noo yimaadeen on the spot meeshii aan joognaba waxay ku ballan qaadeen inay baabuurta safaaradda ay u bixi doonaan waxa allaala waxay noqoto safiirku waxay u ballan qaadeen inuu ku socon doono baabuurka ay safaaradda Australia wadato iyo wixii kaloo baabuur ay u baahdo safaaradda inay qaataan ninka iyo wixii gacan ay ka geysan karaan guriga iyo maaragtay qalabka waxaa noogu xigtay reer Victoria. Victoria ayagana sidii maanta oo kale safiirku markuu la hadlay ayaguna waxay suubiyeen qabanqaabo ah guddiga magacowdeen guddigaas wixii jawaab ka soo bixi doona ayagaan la imaan doono. Waxaa noogu xigtay inaan reer Johannesburg ku noqonay meel fiican inoo maraysaa inaan estimation doonno gurigaan u baahannahay duu leegyahay maxaanse qaban karnaa. Waxaa intaa kadib safiirka loo gelbiyey hotelka caalamiga ee Cape Townian Hotel oo casho sharaf ugu sameeyeen qaar ka mid a madaxda jaaliyadda iyo ganacsato. Kulanka oo ahaa mid isbarasho iyo kala warqaadasho ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda u qaabilsan deegaanada kala fogfog ee gobolka Western Cape. Kulamada danjiraha cusub ee Soomaaliya usoo magacaabay waddanka South Africa uu la qaatay Soomaalida ayaa waxay kusoo idlaadeen jawi isfahan wanaagsan ah, waxaana safiirka iyo wafdigiisa usii gudbayaan magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, halka uu sidoo kale kulamo kula qaaban doono Soomaalida ku nool. Waxaana kadib safiirka uu laaban doonaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Soo magacaabista safiirkan
ayaa ka dambeysay kadib markii dhawaan waddankan uu yimid madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Shariif Sheikh Axmed isla markaana uu kulamo kula yeeshay madaxda waddankan uu urkacay madaxweynaha talada dalka South Africa haya ee Jacob Zuma iyo ganacsato Soomaalida ee ku nool dalkan South Africa waxaana soo magacaabisa safiirkan soo dhaweeyay guud ahaan bulshada Soomaaliya ku nool dalkan South Africa oo la taala dhacayay dhibaatooyin ay kala kulmaan dadyoogay martida u yihiin ee South Africa ku soo gabagabayn doonaa barnaamijka aan kaga soo diyaarinay socdaalkii waddanka Koonfur Afrika ku yimid safiirka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay waddanka South Africa Sayid Xasan Shariif barnaamijka waxaa idin tabinaya anigu oo Cabdullaahi Qorshe dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Cabdiwahaab Xaaji Faarax inta barnaamijka la mid kulmi doona dhammaanteen isku duuban waxaan idin kala tagayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.